كرانتي <applause> وعنا ونكسن دا وضيا الكسور دا وضا ورر كدوهر نماء جانا الكدو يدير ميليا وما لنما أربعة تاريخون والله بيوتبنك بشل شناد لبدا كوني الله باتنك وضا بضا أدورار كينا دوهر نماء كم مغلدون وحاكم دا فافاهنا ديرا دا وكسو بحيا وير الخسارة قيستا يوكا نعيد ديك مدا خوذاني مغالا دا مغدشو ما ملك بطلان الله غلا قوستي هبترى بضان إياه الكالولا قوستي أرورك الشباب وسوء عليا ميد لغا قاضي <applause> مغالا دا مقدشو إياها الكالو بشار أبشر جدي الله مغا عابي تلياها عيدن كبول إسكا مامل قوليد كقل مدوغا إيا سامي حوغا رو عذرك كوفيد نيتين وكو ياشي هول قل كي كتنقاها أرورك الشباب كوفرطة إيا برتباها دالك سوماليا qodobadaasi oo faahfaaxsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnime ee janalka dooya dheer midiya e dawasho wanaagsan uso noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada qodobadaasi ad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaasan faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo ka dhacay degmada hodan ee gobolka banaadir ugu yaraan afar qof oo isugu jira askariyo dad shacaba ayaa waxyeel la kala duwan i ay kasoo gaadhay weerar loo adeegsaday bam gacmaheed oo xalay ka dhacay qeybo kamid ah degmada hodan ee gobolka banaadir weerarka oo lagu qaaday barkantarool oo ku taalla isgoyska tarabuunka ayaa waxaa fuliyay rakubaysma kuwaas oo meesha isaga baxsaday falka kadib وراركا ايا شيغيا ان ايه بمبضا اي تورين رقا سي ايه كنا وعمنا الى اللباس اسكريو كاترسن اذا ايه مدى بوليس كاسو ماليا دا سيدوكا لو وراركا ايا انتاسي كدر ايا ان رساس اي فرن اذا ايه مدى اللو ويرا كنا وعمنا وقف اوكا او ريا دا سيدا اي حق جيان اي قب جوغا ايا لالكا سي كسوغانا دين عاكا لا اذا ايه مدى الدولة دا ايا هلقا لكو من كسامي يكدب عند ايو سواقبتان

dhanka kale warar naga soo gaadhaya gobolka bari ayaa sheegaya in hub tiro badan lagala baxsaday maamul goboleedka puntland warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa puntland oo ku sugnaa gobolka bari ay habeen hore la baxsadeen hubkooda kadib markii ay si dhuumaaleysia uga fakadeen deegaanka af urur oo ay ku sugnaayeen ciidamadaasi ayaa lagu soo warramaya inay u baxsadeen dhanka gobolka sanaag ee waqooyiga soomaaliya iyaga oo doonaya inay iibsadaan hubkaasi oo u badan ah k fo wararka iyo intaas ku dareeya in askarta baxsatay ay yihiin kuwa dhowaan tababar loogu soo xilay xerada xor goble oo qardho ku taalla iyaga oona kadib la geeyay deegaanka af urur si ay ula dagaalamaan al-shabaab iyo daacish oo ku xoogan buuraleyda gobolka bari taliyaha ciidamada daraawiijhta puntland jenaraal yaasiin cumar dheere ayaa amray saraakiisha ciidamada maamulkaasi in si deg dega loosoo qabto askartaasi sidoo kale taliya oo haatani ku sugan degmada maran ee gobolka sanaaga ee waqooyiga soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan ciidamadaasi islamarkaasina ay la tiisan doonaan maxkamada si looga qaado tallaabo adag ma ahaan markii ugu horreysay oo askari ay ka baxsato puntland waxaana jira ciidamo ka tirsana maamulkaasi oo hub iyo gaadiid la goostay oo ku biiray somalilan degga kale e ururka al-shabaab ayaa la sheegay inay soo celiyeen <mimitation> meyd laga qaaday magaalada muqdisho oo la rabay inay lagu aasa goob kaleh dagaalabayaal ka tirsan al-shabaab ayaa amray in <mimitation> magaalada muqdisho lagu celiyo meydka oday toddobaatan jir aha kadib markii uu muddo ku xanuunsanaa magaalada muqdisho sida ay sheegeen eheladiisa marxuumka oo ku dhintay degmada yaaqshida ayaa loo qaaday deegaanka biyaacadda ee gobolka shabeelada dhexe waxaana meydka lasoo celiyey isaga oo maraya deegaanka raagacele ee gobolka shabeelada dhexe marxuumka oo qoyskiisa ay codsadeen inaan magiciisa la shaacinin ayaa wiilashiisa waxay soo wacay al-shabaab kadibna waxa ay dhaheen nagaceliya meydka murtadka ad tooqaadeen balse marxuumka dhintay ayaa ahaa qof shacaba oo aan dowladda kamid noqonin taniyo burburkii kadib sida ay sheegeen qaar kamida qoyskiisa qofka soo wacay ayaa sidoo kale naloo sheegay inay qaraaba yihiin marxuumka dhintay taasi oo say inuu helo xiriirkooda kadibna uusan waco warar madax banaan oo aan u helnay ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in marxuumka kahor inta uusan geeriyoonien isla markaasina uu caafimaad qabay inuu tegi jiray deegaanada al-shabaab isaga oo u aadi jiray dana kala duwan iyo arrimaha muhiimkaha ee kasoo gala deegaanadaasi maadaama oo ay yihiin kuwa uu kasoo jeedo lama ogo sababto ka dambaysay in al-shabaab ay diidaana waxa ayna dad badan is weydiinayaan waxa uu galabsaday qofkani waa yeelka ahaa oo muddo dheer sariir saarnaa marxuumka ayaa lagu aasay magaalada muqdisho markii lagu guuldaraystay in la geeyo halkii loo rabay in lagu aaso ama isagu oo ka dardaarmay dhanka kale bishaar abshirgedi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska ee maamul goboleedka galmudug wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa waxaa taliya cusub loogu magacaabay ciidamada booliska dowlad goboleedka galmuduga jenaraal bishaar abshir gedi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa la magacaabay xilkaasi sida lagu sheegay wareegtadaasi bishaar ayaa horay xilal kala duwan uga soo qabtay booliska soomaaliyeed waxa uuna mar soo noqday taliyihii qaybta booliska ee gobolka banaadir sidoo kale waxa uu mar soo ahaa taliyihii laanta dambi baadhista booliska ee c i d da waxa uuna sidoo kale soo qabtay xilal kale تلي بشارة شرقدي يا يا بدل يا قاش الله سرع عبد كريم حسين معلنا أو حلك سيا يا وح صدح بلودا وحان الله ما جعاب الله بي يا الله باتك بشي فبراير يا سنة كريم الله بدك كل يا الله باتك كدي بوريك ذاك الصبح ذي حفيز كتلي حجارة dhenga kale howlgalka amisom ee ka socda koonfurta soomaaliya ayaa waxaa saameyn ballaadhan ku yeeshay cudurka covid nneteen oo ku dhacay in badan oo kamid ah askarta amisom xilli ay sii kornayso tirada askarta uu soo ritay cudurka coronavayrus ayaa waxa uu ku qasbay hogaanka taliska nabad ilaalita soomaaliya ee amisom in ay yareeyeen howlgalada ka dhaga al-shabaab wargeyska kasoo baxa dalka kiya ee east african ayaaweri in howlgalka midowda afrika uu keliya haatan dhaqdhaqaaq ka wado gobolka shabeelada hoose halkaasi oo weli maleeshiyaadka ay ku dambeeyaan sida laga soo xigtay warbaahinta jaraayidka sababta keentay hoosu dhaca ku yimid howlgalada taliska waa si looga fogaado halista in ay unugaadaan xanuunka covid netnilaa iyo haatan soddon iyo toddoba askari oo ka tirsan amisom oo soddon ka mid ah ay kasoo jeedaan alka uganda iyadoo toddobada kalena ay kasoo jeedaan burundi ayaa la xaqiijiyay inay qaadeen cudurka dilaaga ah ee covid nineteen islamarkaasina safmareynka ku noqday caalamka dhammaan askartani ayaa ku sugan gudaha xerada xalan ee magaalada muqdisho halkaasoo xaalad go-doon iyo heegan buuxda gashay تاس لكي كيدا حوقا قاقا عن سار كلا ليالغا عدا اوور اربين ابورا كفا كايا تانيا مركيا او دلاعي عامو قنور بدا في كوهر اضاي حرادا حالاني ولو ويسا برت الماميت كودا حالاني وصيدو لفريسين فريسين او ادب دا ايا غار كبدا صفير رضا <applause> باشا عالم كايا عامل اما howlgalka amisom <mí> oo ciidama ay ku tabarucean <toys> wadamada kale a jabuuti kenya etoobiya uganda iyo burundhi waxaa tirada askarta u diiwaan gashan oo qorsho uu yahay inay dalka ka baxaan sanadka labada kun iyo labaatanka ilaa iyo kow iyo labaatanka waxaana lagu sheegay tiradaasi inay yihiin laba iyo labaatan kun oo <Liverpool> askariya مامول جبلت که جبلان یا ور آدا کسوا سری حال دک جبل که گذاه یا دولت د سومالی او تیری اهل عین تی اوگو بلار نه اسلام مرکزی نشیعیه ان دولت د سومالی ای دول کلا سندای نلاشی که جرت جبل که گذاه اسلام مرکزی نسخال داره امامو madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka jubbaland maxamuud sayiid aadan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda soomaaliya ay hortaagan tahay diyaarad gurmad u sida gobolka gado islamarkasina dadka gobolka xaaladoodu ay aada u liidato maxamuud ayaa hadalkaasi ka sheegay shir jaraa-id oo habeennimadi xalagta o ku qabtay magaalada kismaayo xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedkaasi jubbaland gurmadkaasi oo no iyo kala duwana ayaa loogu talagalay ka hortaga safmarka coronafirus iyo fatahaadaha sida uu ka dhowaajiyay ka dhacay deegaanadaasi maxamuud sayiidaadana intii uu socday kulan warbaahineedka tallaabadaasi ayuu hoosta ka xariiqay in ay qaybka tahay khalkhal siyaasadeed oo ay dowladda federaalka soomaaliya ka wado sida uu sheegay gobolka gedo taasi oo uu ku xusay in ay adag tahay in wax laga qabto isla markaasina ay dowladdu ku tala galsantahay ka inuu dagaal sokeeya iyo mid siyaasadeed intaba ay ka dhacaan محمود سيد هذا نيا هذا الذي سيعب وحاكم ذا إنه شيء وحوي لمحمود سيد هذا ندتكو أمره رجو ما كلا أتكادو الجانس أيه كله لان النك ما تأرع شيء هم لا إن إنه بريطا يو أصغونا جانس كله أكسنة ها أبورين على ديبوسي جرتا دولة دو حي سكو دايسا إن ما تأ جانس كفاية دايسا بس هو حي إن دتك أي عقدة يا عذر كو أبور تدتك سنة دوانتو مركي لبكسن

dhinaca kale xukuumadda dhexe ayaa ilaa iyo haatan wax jawaabaaan ka soo saarin eedayintaa kaga timid maamulka axmed medoobe ee magaalada kismaayo villa soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay qorshaynayso kala qaybinta gobolada jubbaland markaa ay ku fashilantahay sida ay sheegeen doorashadii kismaayo eeuu ku soo baxay axmed maxamed islan axmed madoobe حريرك او دحية جبلان ايا دولة فضرارك ايا اذوس ايا بلوي انك فيا <applause> ولو واسع ذانا دذان لو باش عالمك ايوة دو كواسي ولا اسكد ايا مركلا لا اسكين دولة دحية مع ملكة جبلانا محمود سيد هذا المدحوين كحيان ككوب هذا مامول كجبل لا يا هذا الكيس وكسوق <applause> جبل جبل يينين كفري سرين الحالة دقبل كجدو وحونا سي هذا وعم باري يونا كهلا يا قدومي يدق ري إيمان عدو أمالي نماذي شريت اي دولة دفتر الكس أمالي كقابط يدق ماذا سي كدي مركي ودي إسكاي وريجيو الله شيء جيني لو ذي دنيا عم قال هذا مقدشوا الكاسي الله شيء جيني maxamuud sayid aadan ayaa sheegay in ninkaasi la xidhay loona geeyay maxaabiis hore oo laga qaqabtay gobolka gado arrintaasina wuxuu sheegay inay tahay mid xadgudub loogu sameynayo dadka reer gedo